odayaashan hadalladooda ayaan rabaa marmar inaan uga daba tago. Wuxuu yidhi laba isbuuc saacadda aan fiirino, laba isbuuc maanta wixii laga jirko dagaalka, haddii aanan ku adkaanin gabdhaha iyo gurmale. Saxiix iyo guddoon waa kaa aqbalay, taariikhda inoo tiri maanta waa 24 November. Wuxuu yidhi mareexaan baa dagaalamaya, ogaadeen baa dagaalamaya, oo jaarsay u yeedheen. Muuqaalku waa dheeraa, waa ku jira qofka fiidiyoga dhammaystiran soo daawada wuu arkayaa jaarso. Jaarsadu miyaana ahayn tan media ku jirta, idaacadaha ku jirta, meel kasta aanu aragna ee eyaga barbar taagnaa maysan ahayn. Jaarsadu mina jaarso direed ahayn, sidii shalay orama direed Hargeysa looga soo dejiyey. Goormuu daarood cidaan daarood ahayn u qeyshaday? Goormuuse daarood isu qeyshaday? Xaggeese daarood isku arkeen? Xaggee mareexaan ku arkeen? Hadday bilaayo u qeyshanayaane boladayaashan runtay nuu sheegaynaay muuqaalka uu shishaargaraya waa inay qof kasta oo bulshada nooceeda ah, nooc walba oo bulshada ka mid a, oday dhaqameed ha dhihin, ee siyaasi ha dhihin, mas-uul ha dhihin, dhallinyaro ha dhihin, nooc kastoo bulshadu leedahay, haween ha dhihin, ay been cad isku wada qancinayaan. Bal beenta inteed ku qancaysaa waxay imid, maxay u dambeeyey kaa la siisido? Ayaantii ugu dambeysay dagaalku buuqdharkayn ka dhacay, idaacadahooda oo dhan haddaa dib u baadhid ee 22 bisha dib ugu noqo soo baadh. Idaacadahooda waxay warinayaan mataqaanaa? Ciidamada qaranka buuqdharkayn way haystaan, ciidamada qaranka waxay haystaan, yeelay la wareegeen, yeelo waa la dhaafay, mid baa lahaa yeelaan idin kala soo hadlaya. Ciidan kama daba joogin, waa laska aamusa 24 saac ciidan kasoo wareegin hadhe bay meeshii buuqdharkayna ay lahaayeen annagaa joogin ee yeelaba kasii shisheysay la yeelo waa halkane ba waxay kuleeyihiin qofkan deegaanka kala garanayn. Buuqdharkayn waa meeshu dagaalo ka bilowday, laakiin iyaga waxay ka dhigayeen inay intay soo dhaafeen intay soo magaalo gudaha usoo galeen deegaan SSC. Subixii ku xigay dagaalka waa markii cagafcagafta la suurayey carashadii ka dhisnaa buuqdharkayn goobta dagaalka ka bilowday, ayagu dagaalka bilaabeen. Isla idaacadaha laftirkooda waxay soo warinayaan mataqaanaa, maxaa nolooga duminayaa guryahayaga oo soo taadlahayd waan haystaa xaqaldan. Idaacadahaaga oo dhan shalay soodii kasii deynaya anaa buuqdharkayn haysta. Haddaad haysata sidee SSC u dubin kartaa, cagafcaaf u gelin kartaa? Macnaha been haddaad ba kulla sheegaysa midaadan dunida ku fadeexadoobaynin maad sheegtaan atleast. Horta wax saa idinkaga cabaadinayaa oo aad meel kasta islaamihii ohintoodii idaacadihii meel walba dunida oo dhan gaadhay waa in yar oo hartiya, xataa wallaahi nus ma aha, waa in yar oo hartiya. Ugaadeen ismaydan arag ha u qeyshanina, mareexaan ismaydan arag ha u qeyshanina, abidkiina ismaydan arag, ismaa arki doontaan, idinmana soo socdaan. Hartigaas marka laga dhigo 5 meelood meela idinla dagaalamaysana, 5 meelood malaa waan ku yareeyey, aanba u badiyaba 5 meelood ay meela idinla dagaalamayso. Yaa irsamaalaa, irsamaalihii wuxuu yidhi waadin ka khashaafay, waryaa dira oramadii ilaahay baan idinku dhaarshay dadka maanta oromo ay ka khashaafayso, ilaah baan idinku dhaarshay dadka maanta oromo leeday noo daaya magacayaga, hana ceebaynine, bal ceeb meesha aad ka joogtaan waxay is dhegaysta idinku. Adeer oromnimadayda igu nabadgeliya fucking baa tiine oo ordo ragga iska celiya oo xiniinyahaad ku doonateen ordo iskaga dhiciya ree waxaan ahay war bini walid iyo bini haashim iyo bini nacnacbaad sheegataa, managa isku dameeraha iyagu meelba ma wada galaan. Waa oromo, oromadaas shalay caayiseen baa waxay idin leeyihin, war magacayaga noo daaya hana ceebaynina, oromadii baa idin ka khashaafaysa maanta, jaarso idinkaa watay shalay. Wax sidaas oo dhan meel kasta idiin fadeexadeeyana waxa weeyaan 5 meelood oo meel waxaan dhammayn oo harti ah weeye. Harti malaa qalbadaad la adihiinoo waad garanaysaano, laakiin deyleen dad been caadaystay baa tiinoo runtu idinma soo shee. Harti waxaad ogtihiin in uu la siman yahay, ilaahay baa taranka bixiya, idinmana faanayno, laakiinse riyaalitigu waa lagama maarmaan. Wuxuu la sameeyey maxamed abakar marka dhalashada la fiiriyo, laba qof oo wada siman ama laba reer oo wada siman, laakiin tirada waa ka badan yihiin, sax? Saasay tahay haddii maanta la idinku soo fasaxo harti oo keliya kob yar oo cagaaran oo lagu sii daayey ayaxbaad noqonaysaan, meel aad marteena la arki maayo. Laakiin waxaad u yeedheeranaysaan harti waa daarood, taarood baad u qeyla dhaan diraysaan, taarood idinma soo socdo, isku mar keen ceebaynayo,
انت دارود كلغي سومالي ودركتين انت هتكتهينا واركتين كالكوليشن قاعدة ما حاصل حيش نيسان هذين نقطو اسو ابترسنا ومحمد ابو كر هرتيق شن ميلو مرك الله قيبيو ميلو حان رميني دين لده غالا ميسو ايو محمد ابو كر باسمان سنان مركي نقطو لكن هرتيق الفتيس هدي اوضا اللي دين كاسو قادو والله ميلو مرتينان لاركينين اولو دين كسو اوضا دايو والله دين توريا والله دين حريسانيا والله دين نستيحانيا ايوضو او ولبا aad sid ka wadataan harti oo dhul ka wadataan oo hanti burburiseen sagaal bilood aad ka wadataan oo intaas soo nafood aad galaafateen taayada iyo tiiniba malaa miirku goortu idin soo degayo anigu ma garanayo miirku malaa idin maba soo noqonayo loo idin kuma tala gelinay waxa tirahdeen hadda dagaal loo kooyahay laba todobaad nooga tiriya waa gudoontaas waa tirineena laba todobaad ka bacdi gabadhii inuu sanguur lahayn weynad saxdaan midka kale waxa tiray saaq haddu dagaal galaya waxa ugu qosol ka badan saaq ba maanta dagaal soo galiya leeda war sagaal bilood ka hor soo idinka cabaadka iyo irsaana af ku dhuftay ma war sagaalkii bilood ee bishii sideedaad markii la soo gaaray intii ka horreysay ilaa December ilaa August isbuuc kasta intaas oo iska rogo miyaanu muuse soo qaadaynin oo maalin walba gooca cadda lagu soo shubeynin oo maalin walba cala harti loo loogeynin oo wax dhintay wax dhaawacmay wax garaab noqday aysan noqonin xaggee isaaqa dagaalka ka maqan uu joogaa oo aad maanta leedahay dagaalka bilow way dhammaadeen wiilashaad ka sheekeynaysaadeen way dhammaadeen adaa hadhay soo galday soo gala saagaa waa ku jiraa waa kan sida geelaa loo horeeya waa kan adagan adeerka odaygan adeerka ah dagaalka ugu dambeeya lagu qabtay sababtoo wiilashiisa way dhammaadeen cid hadhayo ma jiro dhalinyara xabad xabadka hadhay waxay dhaheen markii la yidhi war maxaabiis dambe ha noo keenina magaalada way naga buuxsantay waa kuwan iyagoo isu soo dhiibay oo yidhi intii taayarkana lagu dili lahaa anagoo nabad qabna aanu isu soo dhiibno bal dhegayso waa wiilashii aad sheegaysid intii ka hadhay farxadkii ka hadhay waa kana dhegayso isu soo dhiibaan intii iyagoo maxaabiista firiyo laga soo duubi lahaa ha oo la oran lahaa see laydinla dhaqa iyagoo xora meelyaha soo istaagan sidayada waxaa tidhi saaq lagama adkaan daaroodii saaq weligoos ma kala adkaan daarood horta ismaba aydan arag afkaaga dheerka jooji ismaydan arag weligiin xagaad isku aragteen weligiin meel mare xaan ka dagaalamaya maydan arag ogaadeen waa laga yaabaa in yaroo cidhifaynaas ka gaadhaan iyo intaa yaroo hartigaad ududaagtatiin laakiin daarood kaloo aad is aragteen xataa hartibadan weligiis arag hartiyadan weligiis arag xitaa iska daacid kale daarood kalena isma baadan arag warkiisa badan laakiin iyada oo nuskaa yare hartigii idan la dagaalamayo hadhe wax sida geela idiin hore waa ayo